kulankan oo diiradda lagu saarayay geedi socod kadib oo eegista dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, arday ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. waxaana soo qaban qaabiyay maxadka Samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istiraatiijiyadda. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka labada aqal ayaa ugu horeyn sharaxaad dheer ka bixiyay dastuurka halka uu marayo iyo marxaladihii uu soo maray. intaas kadib qorshe weyn oo guud oo tubta dib u eegista dastuurka la yiraahdo road map ayaa hay'adaha wada sameeyeen, laakiin guddiga dastuurka baarlamaanka waxaa laga rabaa inay hagaan qaabkii dib u eegista loo sameyn lahaa. guddiga madax bannaan ku hagaan. guddiga madax bannaan jid ma jeexaan. guddiga baarlamaanka jidkii jeexaya, laakiin dadkii mari lahaa oo wax qori lahaa waxa waaye waa guddiga madax bannaan waay. marka jidkii si aan ugu jeexno waxaan u sameynay qorshe farsamo oo ah qaabka dib u eegista loogu sameynayo 15 cutub 143 qodob. sidaa darteed waxaan u sameynay 3 waji aan u sameynay 15 cutub 3 waji min 5 cutub aan kala qaybinay. wajiga koowaad cutubyada koowaad ilaa 5aad, wajiga labaad cutubyada 6aad ilaa 9aad, wajiga u dambeeyo 3aad cutubyada 10aad ilaa 15aad. waji kasta 3 shaqo ayuu maraya. kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa weydiiyay su'aalo ku saabsan arrimaha dastuurka xildhibaanada kulanka martida ku ahaa. su'aalado ah xildhibaan maadaama lagu sheego waddankeena Soomaaliya inuu yahay federaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aal ah federaalka aan qaadanay noocuu yahay ma noo sheegi kartaa noocuu yahay. mid kale raba inaan ku weydiiyo waxay macnaha federaalka aan qaadanay noocuu yahay dastuurka ma ku caddahay maadaama guddiga ka tirsan tahay sidoo yahay macnaha noo sharaxdo. haddaan tusaale u soo qaato dastuurka dowladda maamul goboleedka Puntland qodobkiisa 3aad ee ka hadlaya hanaanka xukuumadda farqadiisa labaad waxay ka hadlaysaa awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xuquuqda siinaya dowladda Puntland waxay ku imaanaysaa wada xaajood dowladda Puntland iyo dowladda federaalka dhexmara. maxay tahay siyaasadda idinkaga aadan in dastuurka dalka uu noqdo meenkii la soo wada higsan lahaa, dastuurada maamul goboleedyaduna ay noqdaan faracyo ka baxa dastuurka dalka. baasma bagatay la reeb dhaxtada ummiya lanka baasada biyaha ay beesha caalamka leeyay no walaawan dhiibay walaay misay soo bideen inta wal marahayan su'aal Suudiyan am jarna male tanamad jawaabtii oo baan iska day waa sax lacagta inta badan yoo biyaayeen, laakiin isku waqtigoona ma biyaayeen, isku mashruucgoona ma ka biyaayeen. wali ku yaabee intii 2040 sanad walba dhowr milyan hanqoondeena la ku yaabo. mashruucii 2010 ka dhamaadi kaanata sheegay dastuurkii qashanka la gamiyana guraay iyo wali ku yaabee intii maarna bees badan ku bat. guddigaas dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurada dowlad goboleedyada iswaafajintooda iyo waxa nooga aadan anaga dastuurka naftiisa sheega. dastuurka haddaan haysan ayaa sheegaya marka la dhameystiro dib u eegistiisa in la iswaafajiyo, la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada, la waafajiyo dastuurka federaalka, la waafajiyo. laakiin inta ka horeysa dastuurku wuxuu siinayaa in dowlad goboleedkii hore u jiray dastuurkeeda ay haysato. haddana dabcan way jiraan inta badan dowlad goboleed hadda dastuur helay. mid walba waxaan dhahnaa dastuurkaaga si aan hadhowdii dhibaato badan kuugu imaanin haddeerba isku day inaad kan federaalka usoo dhaweyso inkastoon kan final ahayn. laakiin maalinta kan final laga dhigo federaalka ayaa dowlad goboleed kasta waxaad way tuuraysaa mabda' kasta oo ka soo horjeeda kan markaas la dhameystiro ayay soo raacaysaa, kan ayaa dadka u talin doona. waa kaasan saasaan dhahaa. xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sidoo kalena xubin ka ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka labada aqal oo goobta ka hadlay ayaa dhalinyaradii barnaamijka ka soo qayb gashay ku bogaadiyay inay la socdaan dastuurkooda. waxaan rabaa runtii dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha runtii sharafta badan ee fursadan galabtana siiyay runtii inaan ka jawaabno aragtidiina, inaan qaadno geeyno guddiyada iyo hay'adaha ku shaqada leh idinkoo runtii laftirkiinu in waqti la idin siiyo way fiican tahay si aad u soo akhrisaan. maxaa yeelay hadda buugtiba ma haysataan, qof oo nuqul dastuur wato idinkaga ma jeedi. macni marka waa iska waxa waaye iska sheeka rabtaan.
gebagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray doctor aweys sheekh axmed agaasimaha macadka samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda isagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan barnaamijyada iyo kulamada noocan oo kale si loo xoojiyo korna loogu qaado kobaca garaadka iyo aqoonta bulshada. waxaan rabaa inaan iraahdo runtii waa mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad soo bixiseen dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga la wadaagteen talada iyo tusaalaha aad bixiseen waxaan rajaynayaa iyaguna inay talada ii soo gudbiyeen oo ka faa'iideysan doontaan maadaama hawsha lagu jiray taa howl dadkan Soomaaliyeed ka wada dhaxaysa qof ka soo Soomaaliyeed in rabay inuu isku darsado. Cabdullaahi Maxamed raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland magaalada Muqdisho.